oo ayadoo aan ognahay Atlanta ciidamada ka jooga ee tirada badan ee 300 kor u dhaafaya wax ay qabtaan aanan jirin oo burcad badeedii oo ayaga kaliya ay yihiin wiil Soomaaliyeed oo macawisi wata intay soo qabqabtaan ay caalamka u bandhigaan laakiin kuwa dhacaya dalkeena kheyraadkeena ee sunta ku daadinaya wali aanan la arag wax ayaga ay ka qabteen oo talaabo oo hal maxkamad lagu soo saaray wax laga qaato iyo waxna la siiyane oo aanan wax isu dhigin aanan ahayn xataa waxa ay bixiyaan midigtana waxay kugu dhiibaan bidixda kaaga xistaan marka arrimahaas dhan khiyaamooyinka isbiirsaday horta ku xumeyn iyo caraka dhalatay iyo wax ay cudurdaar ugu noqon karta naftaydii aan ku siinayaa ayaa adigana ma artay waxaan doonayay ii yeel mar haddaad naftaada dhiibtay adigu waaba ku dhammaatay berke noloshaadii dhan baaba adiga aad siisay qof kale waxa adiga aad sugtaaba waa geeri siyaasadda 16 sano ayaan ku soo jiray ayaan ahaa baarlamaan ya dadaad waxaad arkaysa waxa iyaga ay diideen warnima maxaad u diideenoo sheegaa waa u ficinayo qaar wuxuu ku leeyahay hebel aan ku xumeynaynaa wasiir aad arkaysa oo accountable oo adiga guddi aad ku tahay marka loo yeero oo ninkaan ugu dhahay ninkaan reerkeenna ah ayaad u dan leedihiin anagana wasiirkeenna waa inaan sidaas oo kale aan imtixaan marka nidaamkii dowladeed xataa waxaa moodaa marmarka qaar ku xumee ku aargooso haddana ma jirto inta fara badan waxa la yidhaahdo madacii midba meeshay mudnayd ayay soomaalida tiraahdaa in la dhigay ku wanaagsan tahay ee right man in a right position siyaasaddu aqoon iyo waayo aragnimo ayay u baahan tahay kulan wacan u wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka c b a codka bariga africa ku soo dhawaada barnaamijka xog side oo hadahan oo kale aad ka daawataan t v-ga hase yeeshee maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah brofesor xildhibaan hore maxamed cumar dalxa hadda waa siyaasi soomaaliyeed iyo nabaddoon waxa uu xildhibaanka horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu soo ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya hayo yeeshee wareysigeenna waxa uu inta badan daarnaan doonaa arrimaha la xiriira heshiiska dowladda soomaaliya ay la gashay dowladda turkiga sidoo kale go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee ku aadan xafiiska unsom iyo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka oo uu inta badan xog ogaal u yahay brofesor maxamed cumar dalxa marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa waana uga mahadcelinayaa in barnaamijkan uu naga aqbalo waqtigiisa qeyb ka mid ahna una siiyo brofesor kusoo dhawo cabdiqaadir qoslaahi waa mahadsan tahay waana idin salaamayaa adiga iyo cameramanka iyo t v-ga c b a iyo dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay barnaamijkan nagala xiriirayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa tahay brofesore annagana waan kaaga mahadcelinaynaa si toosa ayaan su-aalaha u gudagalaynaa sida aad la socotay dowladda soomaaliya waxay dhowaan heshiisyo kala duwan ay la gashay dowladda turkiga haba ugu weynaaday heshiiska dhaqaalaha iyo difaaca ee turkiga iyo soomaaliya maxaa keenay in dowladda soomaaliya ay xilligan turkiga la gashay heshiis noocaasa iyadoo heshiiso hore ay jireenba waa su-aal muhiim ah laakiin dowladda turkiga soomaaliya xiriir weligeeda way lasoo lahayd xataa marka laga reebo waqtiga kan waayadii aan gubanimada xataa annagoo aanan qaadanin ayaa wuxuu ahaa xiriir qoto dheer cismaaniyiintii inay dadka soomaaliyeed iyo turkiga ay xiriir lahaayeen waqtigan xaadirka ahna ee dowladdan madaxweyne xasan sheekh uu hogaaminayo waxaa kasii horeeyey dowladihii kale oo midii madaxweyne farmaajo iyo tii mudane shariif maaragtay ama sheekh shariif oo xiriirka laftirkiisa bilowgiisa aadka runtii miradhalka u noqday ee uu lahaa madaxweyne erdogan oo markaasi prime minister isagoo ah waddankeenna wixii ka dhacay ee abaarihii iyo mushkiladihii oo iyadoo caalamka inta badi ee uu naga sii jeeday isaga iyo faamilkiisii caruurtiisii haweenkiisii maaratay xaaskiisii markay dalka ay yimaadeen gurmad xoog leh dadka soomaaliyeedna ay runtii la garab istaageen hiil iyo hoob wuxuu noqday xiriirkaasi mid dadka soomaaliyeed ay aada runtii u jeclaysteen kadib yacnii taageero dhaqaale taageero waxbarasho dhinacyo kala duwan ayaa turkiga la garab istaagay dhismo ciidan
marka runtii waana dawlad weyn oo runtii ilaahay ba weyn kana muuqata soomaaliya inay wax la qabato sida awoodeed dawladda haday xiriirkaasi si laba laabtay ama si saddex laabtay ani waxaan u arkayaa talaabo horey loo qaaday maxaa faa'iida ah oo heshiiskan soomaaliya soo kordhinaya soomaaliya heshiiska turkiya iyo iyada awalba faa'iidadeedii waa taan soo sheegay oon aragnay dhismihii ciidamada kabistii miisaaniyadda ee dalka oo inta fara badan iyaga ay gacan weyn ay ka geysanayeen runtii ardadii soomaaliyeed ee tirada badnayd ee isaga scholarshipka waxbarashada dad badan oo soomaaliyeed oo runtii jaaliyado oo runtii dibadaha ka kala yimid ee turkiya maanta aan ku yeelanay oo si sharaf leh loo soo dhaweeyey sidoo kale turkiga oo isaga maalgashi fara badan hadda inkastoo la tilmaamo aanan jirin laakiin mashaariic wax ku ool ah ee dalka ay ka fuliyeen wadooyin oo waaweyn ee lagu xusuusan karo caasimada marka loo fiiriyo wadada isku xirta afgooye iyo xamar inkastoo dowladda qatar ay qarashka bixisay haddana farsamada iyagaa lahaa runtii dowladda turkiga isbitaalada maanta ee ugu qiimaha badan ee wadanka kuwa laga soo maartay runtii tusaale qaato isbitaalkii hore ee digfer oo maanta wax badan ee qalab casri ah dhex yaala iyo mar weliba iyagoo yimaada waqtiyada runtii dadka soomaaliyeed ay u baahan yihiin xataa waqtiyada ramadaanka iyo aada arkaysid ayagoo afurinayo dadkii ayagoo gargaar dadka la garab taagan waxaasoo dhan haddana ayagoo ay in badan dhibaatooyin ay la kulmeen oo aan ognahay dad qaali ah oo injineer ah oo ay ku dhinteen oo dalkeenan oo ayagoo gudanaya samafal ama wadankeena wax la qabanaya dadkiisa ay ku mutaysteen inay dhibaatooyinkaasi ay soo gaaraan haddana weli ay yididiilo sii qabaan inay soomaaliya horey usii wadaan waxqabadkeeda xaaladan adag hadda ee difaaca ayada ugumaba sii jirta waayo baddeenii baa lasoo hunguriyeystay ayadoo awalba kheyraadka ku jira la dhacayay ayadoo sun lagu daadinayay burcad badeed oo ayadoo aan ognahay atlanta ciidamada ka jooga ee tirada badan ee 300 kor u dhaafaya wax ay qabtaan aanan jirin oo burcad badeedii oo ayaga keliya ay yihiin wiilal soomaaliyeed oo macawiisya wata intay soo qabqabtaan ay caalamka u bandhigaan laakiin kuwa dhacaya dalkeenna kheyraadkeenna sunta ku daadinayo weli aanan la arag wax ayaga ay ka qabteen oo tallaabo oo hal maxkamad lagu soo saaray oo markab laleeyahay soomaaliya ayaa baddeedii sumeeyey ama kheyraadkeedii iyada ee si sharci darro ah ku guranayay waxaa maas oo dhan markay hadday hadda dhisme ciidan oo badda ah ee iyada ay dowladda soomaaliyeed ee gacan ay ka siiso iyo kuwa kale ee ku haminaya ee ayagana doonayaba inay qaataanbo waxyaabaha hadda sida beryihii dambe hadda ethiopia ay wadayo kale ololahaasi kulli waxay faa'iido u tahay in ciidankeenii si dowladnimo oo ilan ama buur hooba buur ku tiirnoo baa la yidhi taasina waxaan u arkayaa laftirkeeda tallaabo labaad ee loo baahnaa ee dowladda qaaday wayna ku mahadsantay waa gartay xildhibaane waxaa soo hadal qaaday arrinta burcad badeeda sida aada sheegtay dhallinyaro soomaaliyeed iyay dowladahaas atlanta ama yurub ay ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xeebaha soomaaliya waxaa jira dowlado kale oo iyaga xitaa qeybtood ka ah iyagoo qalab isticmaalaya ee la baxan dhaqaalaha soomaaliya yaa burcad badeed ah marka cabduqaadirow soomaalidu waxay tiraahdaa waayeel waa kuma weyno waan isyeelyeelin baa la yidhi soomaaliya maanta dal dagan burbur haysta oo aan ciidan badeed oo ilaaliya xeebtaa dheer ee afrika aan leenahay inaysan jirin cid weliba yogtahay in kheyraadkeena la gurto maalayaacani maaratay wax gudaha ku jiro qofna maanta ee aanan yac ka oran kuwa iyaga yirin annaga ka mas-uulaan aanan haba yaraatay sida aan sheegay wax tallaabo ay qaadayaan aanan jirin waxaan filayaa laba isweydiinayso inaysan jirin inay u baahan tahay soomaaliya ciidan badeed oo iyada ay dowlad ahaan iyada ay hoos yimaadaan iyo kuwa garabsiiya ee u tababara ama ku taageera qalabka ee loo baahanya inay ciidanka ay yeeshaan wixii loo maaratay talagalay ciidan badeed waxaan ognahay inay ka dambeeyaan wax kasta oo soomaaliya haddii ay noqon lahayd burcad badeed haddii aan lahayd terrorismka ee soomaaliya ee iyaga ee ka dhanka ah amnigeeda waxaasoo dhan waxaa jiro jihooyin kala duwan oo maalgeliya lid ku ah jiritaanka soomaaliya sovereignty-geeda iyo dhammaan waxa kheyraadka ilaahay ku manaystay inaan dalkan aysan ka manaafacsanin dadkiisa
أي قرشات دير وفق أي أي هري أسمايستان أي فلنا يان مانتنا أي أيجا وحي بربر كصومالي كشقيين أي أيهن كوي وولي أنا كهرين إني صوماليا مر وريبا مر أيجا أي أباهن تهاي مر أي صوماليا أيجا اللفتر كذا إسكو مشغول سن تهاي وكقبشاد وهذا حتى أيجا مسلحة جرومي سوح لي رادو إني أقول ده حجران أي أيجا سيدا سيران إني أوقف أيضا أنا جا إذا إلى لينينو أنا جا واحد هينو وأنت أسود أنا مرن حوامين أي تاي واحد دبقة واحد لقنا لا قاتو أي واحد لسيانة وأنا واحد سودك أنا نهين حتى واحد أي بحيان بديك تنا واحد يقول يوم بده حدا كاجا إستان مركا أريمها أسود أنا خيامو ينكا إسبير سدي دولة أركت فك لا وأيضا هاد سدي لوجو جود بلهانة دت كذا أي سلوا ذا قرتن سومالي وواحد لوجو جبها هي إلى أي هذا العقبة ده هنها إستنا وحي قريب أي كتاي Soomaalidu wuxuu laftir keyd isku sii aragtida oo aanan taa ooga lahayn oo qaarba laga yaabo ku anaga aan iska ilaalin lahayn inay ba ayaga ay ilaalo u yihiin oo ayaga dushooda maartay ayaga lagu soo gabanayo okay en heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya ma la dhigi karaa waxa soo dadajiyay heshiiskii koodi Janaayo ad sabab ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliland يا أبي أحمد. أرنتي قب يعني أد زيادة عن اللزوم وحلي هذا أو أرنتاسي سود الدجي ويكم من نقول كرتا صوب توأه. دمع إثيوبيا كلية معها وحماشة صو قلي. دولة كلا أي إثيوبيا أي ده لفتر كذا كسر ريح إثيوبيا أنت عشان درس أهين وأن صوت دجالني وسو هشيني لابد دلو إله إسكام بداي أو درس أو أنكلا جوري كريم بان هاي. حرير ونعكسن إيمت حب وصل هين، لكن مدن هذا واحد مدمت استراتيجي فك، واللهو ترى جاي بضع عس إيو إنديان أوشن كا، إن دولدو مرات كله، إثيوبيا ربما مركا إن أي أيجا جباد أي كسر إكتان، إن أي كدم بيان وايو أرنتن سومالي كلي متابنيس، هذا إثيوبيا ماشى أيضا أي كهش بق عداسي بض وعيداً كيادان اللو دياري مرهورة دولدها أدونك اللي يرادكو ووينك إلهي وكوين و أي وحكا صور ديسان لأوكي هاي أي أهمي قود وحو أها إن بداسي عاسق عانت أي كوريغان سي أي او كنترولان قودهان باريغا دحي لغدقاقية دكا صعودة غناعسيق أدونك حاي يلي ماشا أي دونيين هدي أي عانت كوريغان واميل باب المندب ولقران أي أدونك وحاو غلاي وحاو قودو سويس كانال و عرب هالبولي هذي إيمان تمصر وهو رئيس أي تهي ودمدان جيبوتي سوماليا سودان مصر إلى عمان ما أرتي ساق دولة دود مالها بده و أيغا إنديان أوشان كلالة إيو باريغا دحاك السكو خدانة رير سيغا حتى ما أرتي أيغا سامين كله وحاسو دان مركا إزرائيل إيو دولة فرابدون وحان أغناي و أيغا إتوبيا عنصار للي دولة كالو استعماري أه وحاسو دان با ماشا وحي لهايين قرشة كسي فك وحا إتوبيا اللي هي يا كلية دونيسي مركا عالم كان ومانتا وحا لغوة جرا و محالة دي جري لولن مقرتي وبضاها دكادها هودا وكسو عدو يعني دقال وحيدقها إيو اللي اسكو رافسان اي حتى لنا عيادة مارتي لغسو قدبي اول اسكا هيد dul iyo cir laakiin hadda la isticmaalayo strategic halka ta ka fog marka dagaalada marka hadda aad ogtahay waxa xuutiyinta ay sameynayaan saameynta ay ku yeesheen bariga dhexe ee waliba Palestine dagaalka hadda ee ka socda deewa maraakiibtii reer galbeedka ee ayaga sahayd u waday watay gudbi laadahay oo intaas kali ee xuutiyinta marka dhulka soo dhan hadii ayaga ee rag isku wada xiran xulufa ah ee meesha ay ka saaraan oo ay cunu qabteen ku rogaan oo masar ay dhunta u fariistaan oo suudaan sidoo kale Soomaaliya albaabka la isku xiro landlock bay wada noqonayaan dhamaan macal Eritrea ku jirto marka waxa soo dhan isku aragti Soomaalida kaliya maahan hatta Soomaaliya meesha inay ayada aanan ogolaanin dawladahaas ayay dan ugu jirtaa haday Soomaaliya iyada meesha laga helo khalas kuwa laftirkooda waa ku sii daayeen waa kartay en Soomaaliland madax gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi يا heshiiskaasi saxiixay iyagoo اعتراف ku raadinaya iyo sidoo kale in ay in dhaqaale isdhaafay ama aan raadin in share laga siiyay diyaaradda Ethiopian Airways
دولدة سكلا مترتين يا أنت سكوح ليش؟ أرتا كحمين إيو عركة دلتي إيو وح عذور دار وقولنا قن كرتا نفتي إذا أنكو سينا يا أذيك أنا ما أرتي وحن دوني إيه المرة دا نفتا ذي بتي أذيك وبكون لما تي بركة نلا شادي نم بابا أذيك أت سي سي قف كله وح أذيك أت سكتاب وجيري مركة وح ليش كوب بدلن كرو حتى ما اعترافنا سوماليا دولة الدونك وح أيضا أي كتهاي جغرافية هذا أما جيوبوليتيك هالنقطة ووح طريق لو مر أي لذا حتى لبذا دل ولا لها أها هدي لي رادو شلي تونا سومالي بريطانيا هي تونا سومالي إيطاليا هي سيدا كوو كلا فرنج سومالي لان إلا بذا هدا شنتلس كورنجري بارلين كونفرنس بارتيشن أوف أفريقيا لو كلا قيبي الدونك شلي وح كلا قيبي أجيهن دمتي كلا هاين يوجد كي أكل قيبين ويا قانن. ده كان إني هالأمة أي وديهين الصومالي اللي يرادن ويود أجيهن. هدي مقاية إن الناس يلا كلا ببحصدنه. إني أول وي صومالي صومالي لمدة أنك بحيمن. مقا عمان تأي أي هستان. أنا وحن من سنة إنه كحوك بدين هي كان. أنا صومالي كري لك أي صومالي لان ما كرتي. وابا أرض الصومال وألك صومالية يا. معنى أهم. لكن وحوى سياسة دي حماتة. دتك أي واحد حي دخل بيكو دجال مكران حقوق بيسكو ما ندافع كران وحي أي ترسان يان دولدة إنا يوجد فريسته وحي أي نمان كاتبان يان أي ولا لهنا عدالة درة أقوين عدالة درة عسى أنا قال لفتر كي إن لقد دويه دتك فكريا قبان كم دهاي ويد دالين نبض بيكسميان دتكو دي ديجان كودي بلوغي هوري أنا قو قصن إن أنا أيق سوجي دشو يا iyo soo dhaweyn haday gadood sameeyeen waxay ay ka gadoodeen in la soo dhaweeyo iyagana laftirkooda daris wanaag fiican ay la yeeshaan sida qolo waliba qolada kale ayada ay cabashada ay uga qabto ayaa maanta ayaga laftirkooda saameyn waxa ku yeelatay waxa maanta ka dhacayo laascaano iyo kulli iyo dhamaan wax dan u ah maaha guud ahaan Soomaali magacaan marka la yiraado hal ujeeddo ayayna ka leeyeen dadka dibka shidaayo waxaas oo dhan ma kala jecel kan xamar joogo iyo kan hargeysa joogo ama kan baydhabo joogo iyo kan kismaayo joogo ama kan gaalkacyo joogo iyo kan marka joogo ama beledweyne joogo waxay ugu kala duwan yihiin cadawga banaanka waa hal mindi ayuu wax ugu Soomaaliya rabaa inuu ku wada gowraco oo ku kala googoosto sidii keeg iyo kalena ma artay ay tahay Soomaaliya toorto oo ayada dhexda u taal gumaysii shalay ee wada gumaysanayay dhamaan shanta oo hadda midba mid u taagan oo waliba la sii qaybinayo waxaan la leeyahay federal way oo xataa sida qaabka daran ee hadda ay u dhaceyso oo dowlad dhexe iyo ayaga isku dhagan waxaan oo dhan waa wax sheeko scenario oo ayaga ay dejinayaan ragga markii horeba ku tala galay Soomaaliya inaanay waligeeda degin laakiin aqliyadii iyo dareenkii iyo garashadii dadka Soomaaliyeeda looga fadhiya laba daraad la waliba waxa dhibkood ka socda waa siyaasiyinta shacabka Soomaaliyeed waa hal shacabi meeshu joogo hiil iyo hoo walaalo ay ku wada yihiin laakiin waxa kala dilaya waa siyaasadda iyo hanka iyo damaca waalan ee dadka siyaasiyinta siday rabaan haday waayaan waxba yeynan aniga iga dambeynay dhaqankooda noqday waxaasoo dhanne tan dalkeena ku burburay ay tahay waa tahay waata halkaas waxa uga baxaynaa in xiliban heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga iyo waxyaabihii ku hoostoognaa iyo faa'iidooyinka Soomaaliya u leeyahay markaan qayb kale ayaan galeynaa oo ku aadan warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi oo qaramada midoobay looga dalbanayo in gabi ahaanba albaabada la isugu dhufto xafiiska UNSOM ee Muqdisho marka aad indha diblomaasiyadeed ku fiiriso go'aankaas muxuu kula muuqdaa horta laba aan kala qaadaynaa qaramada midoobay ayo xafiiskaasi yuu represent gareynay ama yuu wakiilka ahaa waxaanuna qaramada midoobay waa meesha Soomaaliya kaliya maahan adduunka oo dhan oo ayaga waxa ka dhaxeeya lagu kariyo ama loola tago xataa garnaqsi haddii ay isku dhacyo
دولديد أرمها سياسة دقالة أمني وح عالم كأودح وح لو أبو رينة ويعني وجيت فدي وما أنت عالم كأودن وحرون وأهواي وأيده ما أنت يعني نيويورك وأديك لو سو دويي ووكيل حفيز كأي جوجا وحرير كهل كاسي فدو ذينيا وليس هو مالي باهيد يدو أي تاين حفيز كاسي وكيل أوغي هاي سيجار سينكرا وحي دباتا اي وحي جيران سومالي وربحين تيدا اي حفيز كاس اي وكيل كأوغاها شقدي سنة اما وحيابها اما خسية سياسة اما امني خسية اما دقال خسية الا UNDP يونسيف WHO FAO يعني يونسيف هي ادو وين او دقال عافيمات وحبرشو كل انتا سؤلن هوستاقة UNCR ايفن حتى كدر قرمد مدوبي وحاسو لن كل واهي اد ايادا ايه تابا نيسو politically and socially security yeah. even culture yeah. مكارتي مركا ما داما ايادا ايه حارون تاسي وكيل اي كتا ايه ادون كو لن كو وذب هوبي ورطا حفيس عادي ما اوناهين حدود لنا عوانا اكسان او شغينا ياني كباسي في عن حدود لنا عقلو عن او شغينا وحيا الذي سي اولي هاي والسلاح دي وحدين وحفيس سيف لبا افوض dowladda Soomaaliya marka anaga xiriirkoodi goor uu xumaaday iyo inuu wax un meel tuhun ka jiro dadka Soomaaliyeed kulliiba dowladdu umaysan soo bandhigin haddii ayay wax ogtahay laakiin kol hore dowladdi madaxweyne Farmaajo waxaan ognaa in mar ergayga anaga tago la yiri oo lagu soo bedelay haddase laakiin sida ay wax u socdeen isku dayo markaad fiirisid saahaysadka maamul goboleedyada oo laba daraade weliba Puntland iyo dawladda dhexe daqdaqaq bay sameynayeen man daqdaqaqaas la yiri qoonsaday ya oo dawladda aanan jecelaysan habka ay wax u wadaan waxa damaanta aniga aan dhihi karo waxaasi dawladdu ama dadkii Soomaaliyeed qofba sibo adiga aragtida oo arkaya waxa keeni karo in xafiiskaasi albaabada isku gudufto xafiisyo fara badan baa jira oo ayaga ka hooseeya low profile ah kii African Union baa jira mathalan kii Arab League baa yaala oo jooga oo manduub ama special envoy u jooga sidoo kale xafiis baa maartay ay ku leeyihiin maybe midowga Europe ay ku leeyihiin xafiis baa ayagana sidoo kale ay ku leeyihiin ilaa ay ku masamadiibida dunida muslimka oo ay siiya waxaasoo dhan waa undanaha waxa ay loogu talagalay soomaaliyana hammiga ay leedahay inay adduunka ay siyaasadeeda inay sii iibiso oo sii gaarsiiso waxa iyada ay doonaysana ay ka gado meelaha muhiimka ah inay usii martay ka mid tahay marka sida iyada hadda ku timid arrintan ee wasiirka arrimaha dibadda kulli waxa waaye waxa looga baahan yahay inay arrintaa fasiraadeeda in wax laga weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda haddii baarlamaanka Soomaaliyeed ee isaga accountable ku ah gudiga arrimaha dibadda xataa cala aqal inay arrintaasi si dadka Soomaaliyeed bal waxay u ogaadaan waxa hadda ee la yiri xafiiskaasi khalaas waa laga maarmaa ay keenay waxyaabo fara badan baa jira oo annaga dowladda qaar marin habaabin nagu sameynaya xataa sidaa yeela sidaan aan idin samaynaynaya taa laftarkeeda dhibaatooyinka ee siyaasadeed ee na haysta qeyb ay ka tahay oo waxooda dhan condition maartay oo shard wax waliba lagu yiraa dowlad heblaayo xiriirka u jara ama halkaasi maartay ee ka saara annaga wax waliba sidan annaga ka idin hayno yacni waxaas ma waa dagaalkii 77 wixii nalagu geliyey nalogaga baxay markii dambena meel cidla aan soo istaagnay burburkaana meeshuu ka soo bilowday uu yahay marka mar welibana dowladda Soomaaliyeed inay fiiro gaar ah oo iyada ay u yeelato go'aan qaadashadeedan aanan noqonin mid ku degdegta waxyaabo fara badan taa laftarkeeda wax meesha ku jira waay laakiin arrinta maaha maxay u gaartay ma ka hadli karno iyada ayaa loo baahan yahay inay caddayso dadka Soomaaliyeedna ay ka qanciso ilaa dadkay wax u tahay dawladdu sidaa un baan aniga aan kulliba fikriyan aan qabaa laakiin waxaan ogahay in xafiiska uu important uu ahaa laakiin wixii keenay dawladdu inay ka maarmi karto waa su'aal meesha ku jirto oo loo baahan yahay in dawladda federaalka ay ka jawaabto ilaan maamul goboleed shaqo kuma leh
وتا أفين وهذا الجري حفيز كقرامة مدوبة سوماليا وحوشة إن مربع مذكرين أجرتي وقت حلات كوادي شقنا ويجي هاي أكتوبر إنك صو هذا ومركة وتلمامي إن هالشيء وهذا هذا الأصعده هدي بعده حلباني حفيز كان أنصم قرامة مدوبة هدي بعده إن البابد للسول واللحرو مع صوماليا كبدلا سياسة أهان يطلق على أهان بقى مركعة فيرس أنا سيدة أدونك هذا بريان دم لغا برتاي وحواي هداد أديغا اسكو دايد دولد وأديغا اسكو فهمي ويدان بولاسي أهان هدو إناي أياد أو وريكتو منشا أديغا أي أو أركتو إناد كان نغوشي هاي وآن مانتا نغاقا فيلان دولده دولد در دحه ايه اسفهمي واين اينا مانتا اي حرير توس اي ليالان ايان مامل قولد يدا واي دقال هوب دي دونان حتى ايه دحا يان سفارد اما كوه يراده واو ايدن اعتراف اينا يو وو حد ايه سومال لان وحا حد ادي قد سواش ايه ويدين ايس ايه غيب ايه كتاي وحا سوطن وحا لو سمين ايه كحومين اما كما تدين وتدان سيدا ادي قد ايه لقنتان كوغول لقم ايه أدونك مرمرك قار سياسة عيال سوقين أو كلا أيا وحي سمين أيان دادك ديبلوماسيين تا ولغو تلماما يو إنا يهين دادك استيرين كا أوهاية أما دالكاس أما هي أدا هاسي مرك ما داما أيادو أي تاي هي أد بلاران أو سامين كو يالان إيسو إلا إيا يو أنك أو آرين تاسي لغا يابو إنا سوماليا عقبادة فربادن أو أيادا مركاس أي كفوري كاران ilaan maanta way nugu shaahay Soomaaliya wadal dagaal oo kula jirta yaani rag aanan maanta dalka banaankiisa la garan karo inay gacmo oo aad ma artay mid dhaqaale iyo mid ciidan mid waliba ay ku leeyihiin oo ayaga ay support gareynayaan Soomaaliyana maanta ee dhaqaale iyo aqli iyo maskax iyo dareen iyo وهي أيضا أي هي سي أي أيضا الوجه هي يا أو جي سي مدح ويني جمهور ده إنه فرنت وسأ أوتاجو ويلني أي كلا حرنت هاي دلكي سيدي لربين أنا ندولا نما دي وش قينين ودقن قلينين وهي أيضا أي جارتو شروع ده هذا قام ده هذا إلين ودن وحنا هاي